kusoo dhawaada waarka galabnimo calan sida midiyo fadlan haddii aan ugu cusubtaas wiskrab saar gambeelka furo daawarkii ugu dambeeyey waa duhurnimo jimcaha khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog ciid mubaarak ciid wanaagsan kullu caam waantu bilkhayr taliyaha naba sugidda fahd yaasiin iyo madaxweyne farmaajo ayaa muuqaal sir ah kaamirooyin ka duubay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre iyo sir xooggan oo laga haayo fahd yaasiin oo adeegsanaya qalab casri ah oo ay ugu deeqday waddamo shisheeye iyo shakhsiyaad la shaqeeya xasan cali kheyre uu kheyro kalsooni buuxda ku qabay ayaa waxaa lagu xiray dhammaan xafiisyada gurigiisa iyo gawaaridiisa qalabka aan la dareemi karin ee la isku dhagaysto meelaha qaar waxaa la geliyey kaamirooyin codadka iyo muuqaalada duuba oo ay adag tahay in la arko ama la dareemo islamarkaasina xogtii ugu waaweyneed laga qabtay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre taliye fahd yaasiin ayaa si buuxda u heli jiray xogta qorshaha iyo damaca ku jira xasan cali kheyre farmaajo ayaa mararka qaar waxaa loo samayn jiray waxa la yidhaahdo real time dhegaysi ahi oo aan u baahnayn in uu dhagaysto war la duubay islamarkaasina si toos ayuu dhagaysan jiray farmaajo oo dhowr mar ka xanaaqay hadallo kasoo yeeray xasan cali kheyre oo laga duubay markii uu dhagaystay wararka laga soo duubay xasan cali kheyre ayaa waxaa lagula taliyey in uusan marnaba u muujin kheyre in uu la socdo qorshaha kheyre islamarkaasina uu noqdo qof aan maqlin hadalka sirta ee laga duubay ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre dhanka kale kheyre oo aan lahayn dhaqan siyaasiyo caqli oo ku kala saaro xaqiiqda ayaa waxa uu ku qanacsanaa in uu shacabka u faano lacago shacabku leeyihiin uu si shaqsi ah ugu takrifalo sarana u qaado dhaqankiisa istustuska ah isaga oo aan marnaba waqti gelin waxa ka socdo xafiiskiisa islamarkaasina laga adeeganayo farmaajo iyo fahd yaasiin ayaa ka fogaaday wax kasta oo keeni kara in xasan cali kheyre uu galo tuhun ah in lagu daba juro kheyrena marnaba kuma fakerin in saaxiibadiisa gaarka ah iyo shaqaalaha isaga u shaqeeya ee uu kalsoonida buuxda siiyey ay u shaqeeyaan fahd yaasiin iyo madaxweyne farmaajo oo si joogto ah ula socday dadka iyo waddamada uu kheyre la hadli jiray ayaa marka kheyre la ceyriyey waxaa durbadiiba xafiiska kheyre lagu wareejiyey wiil uu adeer u yahay farmaajo kaas oo laga dhigay xoghayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaana si toos ahi loo abbaaray galalkii uu gaarka ahaa ama u gaarka ahaa ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali kheyre uu farmaajo cod ahaan horay ugu dhagaystay kuwaas oo lagu tuhmayo in ay ku jiraan heshiisyo gaar ah iyo dano ka tarjumaya waddamo kale kuwaas oo laga qariyey golaha wasiirada islamarkaasina gebi ahaan bay u gaar ahayd ra-iisul wasaare xasan cali kheyre waxaa shaki ku jira in farmaajo iyo fahd yaasiin ay dacwad kusoo oogi doonaan xasan cali kheyre iyo shakhsiyaadka laga duubay hadalka ee ka tirsanaa golihiisa wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka weli lama oga fahd yaa kale uu ku maqan yahay islamarkaasina oo ilaa iminka uu ku daba jura dhinaca kale maalinta koowaad ee ciidul adxa oo si weyn loogu dabaaldegay shacabka magaalada muqdisho iyo gobolada dalka ayaa saaka si weyn ugu dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda ciidul adxa oo ku beegan maanta iyada oo fantasiyo ballaaran oo arrintaasi ku saabsan laga dareemayey caasimadda iyo guud ahaan magaalooyinka dadweyne iskugu jira rag iyo dumar iyo caruur ayaa saaka markii uu waaga baryey u dareeray masaajidda iyo goobo kale oo si ay ugu soo gutaan dadweyne iskugu jira rag iyo dumar iyo caruur ayaa saaka markii uu waagu baryey u dareeray masaajidda iyo goobo kale si ay ugu soo dukadaan salaada ciidul adxa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya ayaa boqolaal shacab ahi kula dukaday masaajidka isbahaysiga islamarkaasina oo ku dhow xarunta madaxtooyada waxaana wadooyinka gala masaajidka saaka xiray ciidamada booliiska oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka si ay ammaanka u sugaan iyadoo dadka masaajidka galaya si adag loo baarayey salaada kadib ayaa waxaa wadooyinka magaalada muqdisho isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag iyo haween iyo caruur intooda badan ku labisnaa dhar qurux badan oo noocyo kala duwan leh kuwaas oo isugu booqanayay guryaha iyagoo iskugu hambalyaynaya munaasabadda ciidda waxaana maanta oo kale si aad ah laysugu soo dhoweeyaa macmacaano kala duwan oo lagu tala galay munaasabadda ciidda sida xalwada buskudka iyo doorshada wixii la mid ahay dadka qaar ee awoodda u leh ayaa ku mashquulsan qalidda xoolaha udxiyada si ay ugu sadaqaystaan dadka masaakiinta ah iyo kuwa dariskooda iyagoona kala qayb qaadanaya farxadda iyo dabaaldegga munaasabadda ciidul adxa waxaana dadka guud ahaan wejiyadooda ka muuqda farxad fara badan oo ay u qabaan dabaaldegga munaasabadda ciidul adxa wadooyinka suuqyada iyo xaafadaha ayaa waxaa saaka lagu arkayay caruur aad u fara badan oo qaarkood waalidiintooda ay daadihinayaan kuwaasoo ku labisan labis qurux badan iyadoo inta badan caruurta ay wataan waxyaabaha toyska loo yaqaano ee caruurta ay ku cayaaraan madaxda dowladda ayaa xalay qalabka warbaahinta qaranka hambalyo ku aadan munaasabadda ciidul adxa ugu diray guud ahaan shacabka soomaaliyeed iyagoona u rajeeyey sanadkan kiisa kale ku gaaraan dowladnimo nabad iyo barwaaqo gobolada dalka intooda badan ayaa saaka si weyn loogu ciiday
haweene qoorqoor oo la kulmay madasha xisbiyada qaran iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya kulankooda. Guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran madaxweynihii hore mudane Sheikh Sharif Sheikh Ahmed iyo madaxweynihii hore mudane Xasan Sheikh Maxamuud ayaa xarunta madasha xisbiyada qaran kusoo dhaweeyey madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari. Qoorqoor kulanka oo ah mid gaar ahi ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ay marayso marxaladda kala guurka ahi ee dalka iyo dhaqan gelinta heshiiska dhuusamareeb islamarkaasina ka wada hadlay xaalad dalka ay marayso. Madaxweyne qoorqoor ayaa kala hadlay madaxda xisbiyada qaran in ay kasoo galaan ama kasoo qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dhowaan ka dhici doona magaalada dhuusamareeb, islamarkaasina la doonayo in gebi ahaanba siyaasadaas kasoo horjeeda ay halkaas ku wada kulmaan. Waa kulankii ugu horreeyay ee dhex mara madasha xisbiyada qaran iyo madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari. Qoorqoor tan iyo markii la doortay, islamarkaasina la ogaa markii la doortay in gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen madasha xisbiyada qaran iyo mucaaradka intiisa kale, islamarkaasina sheegay in doorashadaasi ay ahayd mid dadban oo dowladda filla Soomaaliya ay ku shubatay. Si kastaba ha ahaatee, waa is horfadhiisteen wayna ka wada hadleen xaaladda dalka ka jirta. Dhinaca kale, golaha wasiirada ansixiyey guddiga farsamo dowladda federaalk Soomaaliya ee maamul goboleedyada ee doorashada. Golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey xubnaha guddiga farsamo ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka baaraan degaya talooyinka la xiriira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Qodobka shanaad ee warmurtiyeedka shirka dhuusamareeb labo oo ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa lagu shaaciyey samaynta guddiga farsamo ee ka baarandegaya talooyin la xiriira hannaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Xubnaha guddiga oo golahu sida aqlabiyadda leh ku meel mariya ayaa ka kooban 16 xubnood oo 6 ka mid ahi ay ka imaanayaan dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir iyo 10 xubnood oo dowlad goboleedyada min laba uga imaanaya. Xukuumadda ayaa fartay xubnaha guddiga in shaqada loo igmaday ay si degdeg ah ugu golaan si looga miro dhaliyo dadaalada doorashooyinka qaranka. Madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ku ballansan shir kale oo ka dhici doona dhuusamareeb, kaas oo lagu soo dhammaystirayo geedi socodka doorashooyinka dalka, islamarkaasina mid lagu wada heshiis yahay halkaasi la doonayo in laysku afgarto. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay xilliga dib loo furayo duulimaadyada caalamiga ahi, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday inay dhowaan dib u furayso duulimaadyada caalamiga ah oo markii hore loo joojiyey sabab la xiriira cudurka caabuqa 19 oo kiisas ka mid ahi laga helay dalka Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka dalka Maxamed Cabdullaahi Salaad Oomar ayaa sheegay in 3 bisha soo socoto dib loo furi doono duulimaadyada caalamiga ahi. Golaha wasiirada ayaa kulanay yeesheen shalay Muqdisho, waxay ku ogolaadeen in dib loo furo dhammaan adeegyada loo xakiyey sabab la xiriira faafidda caabuqa 19. Shirka ayaa sidoo kale lagu shaaciyey in duulimaadyada heerka caalami ah ee dalka dib loo bilaabayo Agoosta 3, 2020, sidoo kalena waxaa golahu ogolaaday iskuulada iyo jaamacadaha dalka in dib loo furo Agoosta 15. Wasiirka waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhaqaalaha dalka Soomaaliya uu hoos u dhacay tan iyo markii ay joojiyeen duulimaadyada caalamiga ahase yeeshee markii ay dib u furaan ay diyaarinayaan goobo cudurka caabuqa 19 loogu baaro dadka garoonka kasoo degaya kana soo dhoofaya. 19 Maars ayaa la joojiyey dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa ee tagi jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasoo iyada qayb ka ahayd dadaalada lagu xakameynayo fayraska caabuqa 19 oo adduunka intiisa badan halkeeyey. Horaantii bishaan waxa ay dowladda dib u furtay duulimaadyada gudaha isaga kala goosha ee Soomaaliya, inkastoo duulimaadyada caalamiga ah ay si rasmi ah u xiran yihiin muddo bilo ahay. Haddana warbaahinta ayaa ogaatay in diyaaradda Turkish Airlines Muqdisho imaanaysay toddobaadyadii dhawaamana cadda sababta. Toddobaadkani oo keliya waxaa Muqdisho yimid 3 duulimaad oo Turkish Airlines ahi, kuwaasi oo kasoo degay ama kasoo kacay Istanbul kuna soo hakaday Jabuuti ka horna inta aysan imaan Muqdisho. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo dalbaday in la sii daayo Cabdimanaan Yuusuf, odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed oo shalay kulan isugu yimid magaalada Muqdisho, ayaa sharci darro ku tilmaamay xariga Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha guud ee Astan Cable ee muddo 15 cisho ugu xiran yahay magaalada Hargeysa. Kulankani oo ay kasoo qayb galeen odayaal gaaraya 30 oday dhaqameed oo isugu jira ugaasyo, salaadiin, wabaro, imaamyo, nabadoono, garaadyo iyo cuqaal kale, ayaa sheegay in Cabdimanaan uu xiran yahay shaqsiyaad
shar maamul huwanaya oo damac gaar ah ugu jiro inay hantidiisa dhacaan waxay carabka ku dhufteen ku xigeenka nabad sugidda Soomaaliland Faisal Guhaad oo si shakhsi ah u xirtay isaga oo weheliyan rag ka tirsan beesha madaxweynaha Soomaaliland Cabdimanaan waa nin aqoonyahan Soomaaliyeed oo hal abuur leh waxaana aaminsanahay inuusan wax dambi ah ka gelin dadka iyo maamulka Soomaaliland doona balse la doonaya in xoolihiisa lagu xalaaleysto iyadoo loogu marmarsiyoonayo inay qaraabo yihiin mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray shirka jaraa'id ee odayaasha waxayna intaasi ku dareen inaysan marnaba aqbali doonin damacaasi qaldan oo shakhsiyaad gaar ahi ku doonayaan burburinta shirkadda Astan Cable oo ay hanti ku wada leeyihiin ganacsato kasoo jeeda dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo ay ku jiraan ganacsato kasoo jeeda Soomaaliland odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa xusay in falkan lagu xiray Cabdimanaan uu horseedi karo inuu kala shaki ku kala abuuro ganacsatada Soomaaliyeed ee sida xorta ah uga ganacsata magaalooyinka Soomaaliyeed iyagoona u baqay naftooda iyo maalkooda marqaati uma baahna in ganacsatada Soomaaliland ay ka ganacsada koonfurta Soomaaliya inay sharaf iyo magacba ku haystaan Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba mana qamaan walwal ku saabsan naftooda iyo hantidooda ayuu yiri Ugaas Cali Xaanshi Ugaas Axmed Nuur oo ka mid ahi odayaasha goobta ka hadlayay wuxuuna ka dalbaday maamulka Soomaaliland gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in Cabdimanaan xurriyadiisii dib loogu soo celiyo